ku-xigeenkii madaxa al-shabaab kana mid ahaa aasaasayaashii ururkaasi sheekh mukhtaar rabow abu mansuur ayaa ka soo degay gaari noocaan xabadaha karin waxaa ilaalinayay ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranku watay gaadiidka dagaalka. Waxaa ka muuqday daal iyo diif muujinaysa dagaaladii uu galay iyo duurkii uu ku noolaa waqtiga dheer. Waxa uu iila muuqday qof ka fiigtaalsanaa ama uu ku jiro dareen uu kaga didsanaa warbaahinta iyo dad kale oo askartu ay ka mid ahaayeen. Kadib hool loo diyaariyey oo uu yaallay calanka Soomaaliya oo cada uu arki jiray abu mansuur ayuu mowqifkiisa ka bixitaanka ururkii uu ka tirsanaa ee al-shabaab uga dhawaaqay. Waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka oo dhan qodobadan soo socda: kow, inaan ka baxay ururka xibannimadii aan ka ahaa ururka al-shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood, sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan, fahan iyo khilaaf aqiido. Khilaaf aqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5 sano iyo 7 bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid ah Bokool, meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in laygu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallo uu dowladda kula jiro beesha caalamka iyo saaxiibada dowladda ayuu dadaalladan uga mahadceliyey. Waxaan caddaynayaa in uu wadahadallo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho, wadahadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda insha allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laygu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sheekh Mukhtaar Rabow Cali Cabdi Abu Mansuur waxa uu noqonayaa hogaamiye afraad ee ka soo goosta Al-Shabaab. Waxaa hore ururkaasi uga soo goostay Sheekh Xasan Daahir Aways oo aan weli caddaynin mowqifka uu ka taagan yahay Al-Shabaab, isla markaana xabsi guri ah. Sidoo kale Zakariya Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Siciid Atam ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin Al-Shabaab, isla markaana cafis ka codsaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida uu afkiisa ka sheegay Sheekh Mukhtaar Rabow Abu Mansuur, hogaamiyahan isa soo dhiibay 5 sano ka hor ayuu bilowday dagaalka u dhexeeya isaga iyo ururkii hore uga tirsanaa ee Al-Shabaab. Nasir Maxamed, Televishinka On Cable, magaalada Muqdisho.